mar wafaadu ma sii cid la taliyaha arrimaha dibadda ee guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro oo magaalada hargeysa kula hadlaysay qaybo ka mid a warbaahinta ayaa waxay dhaliilo kala duwan u soo jeedisay mas-uuliyiintii xilalka u kala dambeeyey ee wasaaradda arrimaha dibadda somalilan kuwaas oo ay sheegtay inay dayaceen shaqadooda oo ay ka qaybgeli waayeen shirar caalamiya oo lagu casuumay somalilan oo iyadu ay ka qayb gashay sidoo kalena waxay sheegtay inaanay shaqaynin safaarado kala duwan oo ay somalilan ku lahayd dalal kala duwan oo caalamka. Waxa ay wasaaradda arrimaha dibadda ay leedahay xafiisyo ama safaarado wadamada caalamka inoogu yaalaan, kuwaas waxay markaa matalaan oo ay maxayahayd astaan u tahay qarankeena somalilan. Waxaa nasiib darro inoo ah inaynu maxayahayd safaaradaheennii dibadaha inay ina soo xirantay oo la soo xiray ina ay inay xidhmaan aqarka u saaran yihiin, taas oo ah maaha meesha ama wadanka ay maxay ahayd markaa ay ku yaalaan baa soo xidhaaya, ee laakiin waxay u soo xidhmaysaa kharash la-aan. waxa mashaakil kaa keenayaana waxa weeyaan wasaaradda arrimaha dibadda oo maxay ahayd mas-uuliyaddii koowaad lahayd inaanay shaqadeedii aanay ka soo bixin. waxa aynu aad ugu sii xaqlinaynay dp word waxa ahayd oo mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda inoo sheegeen, mas-uuliyiinta kalena inoo soo sheegeen inaa baasboorka somalilan ay maalin dhow ay furmi doonto oo aynu dabeetana aynu ku geli doonno baasboorka somalilan UAE-da. taas way soo xidhantayo waxay ku soo xidhantay shaqaalihii dp world ee la kaxaynayay baa lagu soo xidhay inay baasboorkii soomaaliya garowe ka soo qaataan. waxaa jirta inaa bishin la qabtay shir weyn oo beeraha ah agriculturka oo lagu qabtay jarmal oo lagu qabtay maxay ahayd berlin, waxaana loo qabtay east african countries. waxaa lagu soo casuumay wasiirkeena beeraha, waxay ahayd shir caalami ah oo fiican oo waxqabadkeeduna ay maxay ahayd noqonaysay lacag fara badan oo la siinayo wadamadaas. fanskii halkaa loogu talagalay ee ay somalilan inay halkeeda ay doonato oo si toosana iyada lagu soo casuumay mutigin wasiirkeeni. sanadkan imaka inaga tegay november 27 keedii shir kaloo caalamiya bay inoo sameeyeen oo ay u sameeyeen somalilan eu baarlamaan 7-20kii november baa loogu talagalay inaa shirkaa loo qabto, waxaana loo qabanayay somalilan. nasiib darro bisha 23-keedii weliba waxaa la siiyey 2 cisho oo keliya oo maxaa ahayd oo la yidhi gudaheed baa loogu yidhi iyadoo ay ka harsan tahay maxaa ahayd ma imanayno. waa nasiib darro. maxaa ahayd businessman fara badan oo scandinavianska ka soo jeeda oo aad iyo aada u daneynayay somalilan inay maxaa ahayd baayic mushtarkeenna la kulmaan, inay dowladdeenna la kulmaan, oo weliba iyakuna ku xidhan dowladahooda. nimankaa wejiga unbaa lagu dhuftay, weji gabaxi ugu xumaa baa lagu tuuray, caradiina xamar bay ka digeen. de waxaa maanta annaku aanu la yaabannahay oonu leenahay wasaaradda arrimaha dibadda ma qaranka somalilan bay u shaqaynaysaa mise qaran dumis weeyaano maxaa ahay qarannimadeenay wiiqaysaa? wasaaradda arrimaha dibadda annaka oo ah oo maxaa ahay guddigii arrimaha dibadda ee wadaniya baanu u tegaynaa, waxaanu ugu tegaynaa inaanu la xisaabtanno. marka wasaaradda arrimaha dibadda waxaan leenahay waa lagu soo socdaa, waanu kula xisaabtamaynaa, xaq baanu leenahay inaan kula xisaabtanno, xaq baanu leenahay inaan ogaano inta safaaradooda noo furan. waa idrus bershiya, telefishinka universal, hargeysa.